wakiilka markabkii kooxaha burcad badeed ee Soomaalidu madax furashada u haysteen ee u runa ganacsatada reer Soomaaliland Axmed Sayid Maxamed Mire oo muddo bil iyo badha maamul goboleedka Puntland ugu maqnaa furdaaminta markabka oo hadda ku sugan Berbera ayaa maanta warbaahinta uga waramay siyaabaha markabka lagu soo daayay iyo sidii ay uga hawlgaleen ganacsatada reer Puntland soo deynta markabka isagoo wakiilka markabka ee magaalada Berbera Axmed Sayid amaan soo jeediyay ganacsatada reer Puntland iyo culimada Puntland oo uu sheegay inay la hawlgaleen waxa kale oo wakiil Axmed Sayid uu ku amaanay sidii ay uga hawlgaleen maamul goboleedka galmudug soo celinta markabka oo lala tagay aagaga uu maamulkaasi galmudug ka taliyo isaga oo dawladda Soomaaliland ku booriyay inay dadkii soo deynta markabka ka hawlgalay loo abaalceliyo waxa kale oo sheegay wakiilka markabku in markabkaasi lagu soo daayay lacag madax furasho ah oo uu ku sheegay $300,000 oo doolarka Mareykanka ah بسم الله الحمد لله ثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أبو سعد يا دكتور كور قبين ويدي هنا لقد جيت مرة بكاس ليلة أخرنا سومالان وخصوص عليه دكتة بربرا وحي برعبيدو صار هرب أو شجني برعبيدو دلتي بدنا أي وحي أفطوبين بشي مارس فبراير شريت مكاني ربع سوء قاعد انت بالعبيد كل شيء لواب بيروت او اي كلمه انت يسدح بروم كدح لك سو جري يغو كاف توي مركا دول دو عمان بديده وحا كميد اها انغو انو اه وكيلكي مركبكا ارغدي سومااليلاد كا ان ببخداي او ككومنيد سدح سلطان iyo laba ganacsata iyo laba mas'uul oo xagga markab ka socotaan oo ka mid ahaa waxaanu tagnay Boosaaso ruuhaan inagu haajada markab u soconaa markan Boosaaso tagnay ruuhaan tii dadkii ganacsatada ahaa ee meesha ku noolaa si fiican bay noo qaabileen wayna soo dhaweeyeen marka si fiican bay noo soo dhaweeyeen marxabayn badan baan kala kulannay waanan u mahadnaqaynaa arrintaas ganacsada reer Boosaaso iyo culimadoodiiba oo si aada u qiimo badan noola hawlgalay dee hawsha ka wada sugnayna intii deenala hawlgashay ayaan u jeedaa ragga qaarkood ganacsatada ay waxaan odhan karaa arrinta way nooga dadaal badnaayeen waana nooga hawl badnaayeen waxaanu isla markiiba bilownay hawshii markabka inaannu guda galno iyadoo dadka markabka haysta ama daydayga markabka haysta ay u dhasheen Puntland gaar ahaan gobolada xeebta ee ku dheeran ee Bari waxaanu shudhiiba la kulanay dadkii ganacsatada ahaa iyo madax dhaqameedkii nimankii ganacsatada ahaa iyagu waxay noo ballan qaadeen inay nala hawlgelayaan ficilana adigu arrintaa in kastaan ka sinnayn qayb ka mid waana la hawlgashay wayna la dadaaleen hase yeeshee nimankii madax dhaqameedku ee aanu weliba kuwii aan u yeedhanay ee weliba arrinta aanu u jifaynaynay iyagu nagumay soo noqon haddii ay qaarkood nagu soo noqdeenna waxay noo yimaadeen iyagoo iska bari yeeliyay markabkaasi raggii aanu u ergoonay ee madax dhaqameedka ahaa ee arrinta jifada weliba u ahaa ee nimanka haysta ay la dhasheen marka hoos loo sii dhaadhaco arrintaasi waajibkii kaga aadana may fulin nagumanay soo noqon hase yeeshee waxa aanu aad ugu mahadnaqaynaa ganacsatadii nala hawlgashay ee maalintan diyaaradda ka soo degnay ilaa aan soo dhoofaynay aan marna naga harin wixii qadku qabsoomi waayana waa qadar ilaahay bay ku qabsoomi waayay laakiin waxba lama harin wax kalaan u mahadnaqayna dadkii dadweynaha ganacsatada iyo qeyb ka culimada lahaa ina marti qaadayay intan meesha joognay oo si fiican noo marti qaado noo maamusay waxa kalaan u mahadnaqayna maamulka
galmudug markabku markii ay burcadaas la timi budnaan xeebteeda ama badooda waxa ay isku dayeen nimankii burcada ahay markabka haystay in ay markabka u kaxaystaan hobiyo iyo badda ay maamulaan maamulka galmudug waxaanay la tageen hobiyo iyaga oo taageero ka helaya burcad kale oo iyaga la mid ah oo laakiin ka soo jeeda dadka u dhashay galmudug waxaanu la xidhiidhnay maamulkii galmudug iyo ciidankoodii iyaga oo intaana la xidhiidhin ka horba hawlgalay waxa ay fuliyeen operation ay markabka ku badbaadinayaan gaar ahaan inaan lagu fadhataysan oo aan lagu bililaaqaysan inta uu joogo eryadooda isla markaana markabkii waxa ay ku khasbeen in uu dub ugu soo laabto Puntland ilaa ay Puntland kusoo celiyeenna kamay ahayn markabkaasi xoog baana kusoo celiyeen ciidamadooda gaar ahaan kuwii ka hawlgalay iyo maamulkaba waan u mahadnaqaynaa waan u mahadnaqaynaa waan u mahadnaqaynaa ilaahay sukadi mahadda koowaad ilaahay baa leh mahadda ilaahay baa iskale wax walba suurto galayna ilaahay baa suurto geliyey dabadiina ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa nimankaa reer Puntland waxa la yeeyay galmudug hawsha ay noo qabteen oo ay badbaadiyeen in alaabtii aan marabka lagu bililaaqaysan agtooda laguna haysan waxaan markii ku soo celiyay inay khasabka ka dhigay inuu kusoo laabto maxay idhaahday Puntland waxa uu markaa marka kusoo laabtay meesha xaafuun la yidhaahdo eryadeeda halkaasay nimanku la yimaadeen ay ku haysteen waxa kalaan u mahadnaqaynaa dadkii ganacsatada ahayd ee culimada lahayd ee nala dadaalay ee nala hawlgalay mar uu ka jawaabayay wakiilku hadal uu habeen hore warbaahinta bariyay wasiirka dekedaha ee maamul goboleedka Puntland oo ahaa inaan wax madax furasho ah markabka lagu soo daynin ayaa waxa uu yidhi sidan waxaase canaan leh ha ugu horeeya wasiirka imaka idaacadda media ka hadlay ee yidhi waxbaanu soo daynay dhaqaale la'aan ku soo daynay oo waxbaanu qabanay kaas ha ugu horeeye maamulka Puntland oo arrintan wax ay ka qabteen aanay jirin weliba waxaan odhanaya oo uur xumo ah markabka waa la fadhataystay waa la bililiqaystay waxaana lugooyada iyo eedeeda iska leh maamulka Puntland oo noo ballan qaaday markabka inay awood wax kaga qabanayaan noona diida inaanu tallaabo kala qaadno marka nu ergada gaadhay ka bacay marka intii ay meeshaan imanku ku haysteen waxaa hodadaamada aan u tirin inay maamulka Puntland oo na hodadaamiyey oo yidhi waxbaanu qabanaynaa sababtoo ah haddii aanayna lugoynin markabka burcadbeeda waa la xaajoon lahayd haddaan itaal kale weyno marka waa la farataystay si xumaan loo farataystay marka maamulkaasi waxay noo qabteen ma jirto wasiirkaasina waaba nagu tiqtiiqsaday isagu waxaa nagu maamahay taageeradu inaan waxba ka qaban karin oo wuxuu aanu miskiin baan ahaado miskiin baa miska la fuula leh yaa igu markan xafiisiisa ku booqan xafiisana ugu tagnaan ku booqanay aan kula hadalnay iyadoo nala sheegay inay dawladdu isaga wax xisaartay wax ka qabto maamahaasu nagu maamahay kii caynka yiri baa maanta media wuxuu geliyay mararkii inay inuu isagu soo daayay oo lacag la'aan ku soo daayay bal waxaan odhan karnaa tuhma na gashay nimanka burcadbeedka afkooda ka dhawaajiyeen in uu ninka laftiisu ka mid yahay nimanka marka waxaase aan ku ilaawaynaa wixii halkaa naga gaaray isaga iyo wixii kale ee naga galay godoba ragga kale gobta culimo iyo ganacsatale ee hawsha ka hawlgalay waxaanu oo kalaan isku daynay intaanan dowladda la xiriirin walaa dowladda waxa la xiriiraya nimanka ganacsatada ahba hawshaasi hormoognaa hadoo na abaabulayay madax dhaqameedyadan marka hore hawsha ka galay gaar ahaan waxaan wajahnay kuwii arrintan maaragtay jiifada u ahaa arrintan xukun ay qaban tallaabadii la qabtay waxay noqotay in xagga xukuumadda la abaaro tiina natiijadeeda caynkaasay noqotay waxaan ku sugnayn boosaaso dhowr iyo afartan cisho aan arrintaasu ka ergeynaynay arrinta gabagabadeedii markii ay waxba socon waayeen marabkiina in la farataysigii lagu sii socdaa aan ogaanay lagu sii wado waxaan ku tashanay inaan nimanka burcadbeeda la xaajoono iyaga oo
marka horeba noo sheegay burcadbeed ilaahay nimanka allah hadlaysaan iyo xaajadiina u bandhigaysaan anaga ka dhowba yidhaahdeen ebayna la xaajoonay maalintuna yidhaahdeen iyagi baan la xaajoonay waxaanan mararkii kaga soo furfurnay nimankaa dhaqaale waxaa baxay ama kharashow baxama iyagu ha qaataan burcaduye lacag $300 $300,000 oo dollar ku dhowdhow ayaa ku baxday marka laga reebo waxay farataysteen oo iyadana la ogaan doono oo se la sheegayo ay markaa waxyeelo badan u geysteen baabuurtii iyo maxay ihaa badeecadii marka saarnayd oo ay qaar badan la degay waxaan marna baad ku celinayaan u mahadnaqayaa dadkii gacan ka geystay markabkaas maxay idhaahdaay ama ha u suurtagalaa miyay u suurtagelinay ay ka midta ganacsatadii culimmadii ee ay ka mid yihiin maamulka Puntland xukuumaddayada Soomaalilandna waxa aan ka codsanaynaa in ay reer galmudug baan u jeedaa reer galmudug maamulkoodaasi inay arrintaa ugu abaalceliyaan oo ay ku maamuusaan oo ay ku soo dhaweeyaan waxaan intaa u dhaafayaa markabkii burcadbeedii ilaahay waa looga soo daayay markii aanu dhaqaale bixinay kabacdi waa la soo daayay maantana waxa uu ku sugan yahay hawada berbera xalayba ayuu soo galay insha allahu tacaala waan la soo xili doonaa si loo ogaado bal waxa ka maqan badeecada wixii ka maqan hooyo daama nimankaas aan loo sameeyay nimankaasun bay marka xaggooda ka timi waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadkii arrintaas gacan ka geystay maaragtay la sooriyeynayay ee na maamuusayay waxaanan leeyahay waxa kusoo gebagabaynayaa ninkii gabaygii u tiriyey maxay idhaahday reer Soomaalida u dhashay gabayxaddii mar ay dhibaato ku timi oo dadkii qaarna ay u gurmadeen wax u tareen qaarna ku irsadeen qaarna maxay idhaahday maaragtay ku daawadeen dhibaatadii ayaa wuxuu kusoo gabayay gabaygiisii wuxuu kusoo gabagabeeyey abaal badan abaal bara abaal guriya dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli beelka ka ogsoon ilaaway maamulka dowladda Soomaaliland oo iyagu hawshaasi aada uga xumaa arrintaa ku dhacday ganacsatadoodii si macnawi yaraan noola hawlgalay si ficil ah ama dhaqaale ahaanna inay nala hawlgalayaan ka qayb qaadanayaan noo ballan qaaday aadna arrintaa uga xumaa madaxdoodii iyadoo ku jiro maarka maaray hadda ka deberbera iyagana aada baan u mahadnaqaynaa dabka MV Leila ee burcadbadeedu madax furashada weysatay haatan dhawaan laga soo daayay ayaa imika ku sugan haabada degada magaalada Berbera iyadoo aan markabkaasi loogeyn waxyaabaha ay burcadbadeedaasi kala degtay iyo waxa ka maqan balse waxa la yeegi doonaa waqtiyada soo socda oo la sheegeen maamulka degada Berbera in la soo xiri doono. Abdullahi Sofri State Television ka caalamiga Somali Channel magaalada Berbera marka